Shirka qiimeynta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo 3 bisha ayaa waxa si rasmi ah u dhaafray hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir. Ugu horreyntiina waxa halkaasii ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland. Runtii maanta waxaan aad u farxadahay inaan markii horeysay isugu nimaadno kulankan aynu dib ugu qiimeynayno muddada 9 bilood ee sanadka ku soo jirnay, bal halka aynu ka nimi iyo halka aynu joogno iyo halka aynu socono. Binaadankuna haddaanu tagtadiisa garanayn, halka uu ka yimi, halka uu joogana ma garto, halka uu socdo ma garto. Waana wax naytarka binaadanka iska abuuran inuu doonayo mustaqbalka uu sii jeedaa sida uu eegaanayo inuu garto markaa. Marka ujeedada ugu weyn ee kulankan iyo aimkeenanu waxa weeyaan inaynu isla xisaabtanno oo aynu maxay noo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxayna ugu qabsoomi waayeen. Wax kasta ay soo bandhigto bal waaxdeedu say u samaysan tahay siday u howlgasho sanadka wixii ay soo qabatay, halkii ay caqabaduhu kaga yimaadeen, dabeedna laysugu yimaado carqaladaasoo hadday qaar faaya bala oo macquuliyadna qaadan karaa yihiin in dabeedna sidii halkaa loo gaari lahaa. Kama hadlayno waxa dibadda inaga iminka, waxaanu ka hadlaynaa gudaheenna horta. Markaynu inagu isnadiifinno ayaynu mar nadiifna xidhan karnaa, laakiin inagoo inagi weli aan nadiif ahayn ma xidhan karno dhar nadiifa oo inaga ay usoo jiidaynaa wixii wax yeeli lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee meetingkeenanu horta waa kaas. Waqtiga ayaa muhiim ahaa inaynu ilaalino, waxna jiro iska keen abuuran, laakiin waxay ahayd in waqtiga la ilaaliyo. Waxa dee aynu go-aan ka gaari doono waa aynu go-aan u dhacay lafteedu shakhsiyaadkan ugu dhacaya wixii kale instruction ah iyo bal waxaynu nahay. Marka hore qofka isfahmaysa wuxuu yahay, hadday nahay xafiiska hantidhowrka maxaynu nahay, waynu naturkeena garanno. Halkaynu kaga jirnaa shuruucda qaranka, halkaynu kaga jirnaa xeerarka caalamiga, halkaynu leynilwaa joogtaan iminka, halkee leynilwaa doonaynaa. Laba ayaa muhiim inaanu dabaqno: kontiga iska waddankeenna iyo xeerarkeenna iyo isugu shaqaynayo, iyo talabaad oo ah maadaama inaan adduunyada jasiirad kaga noolayn ee adduunku wuxuu ku shaqaynaya ay tahay inuu kula shaqayno oo wax badan aga xidhayin. Horumarkeenni waa ku xidhan, aqoonteenni waa ku xidhan, xidhiidhadeenni baa ku xidhan. Adduunyadu waxay dhigatay jiri saaha loo socdo xafiiska noocaani, halkaynu ka joognaa? Waqti dhow ma gaari karnaa halka laynaga doonayo, mise waxaynaan gaari karin? Sidee baynu u soo jeedinaa maskaxdeennu inay noqoto mid ka fikiraysa sideen u gaadhnaa halka laynaga doonayo, oo aynu uga saarnaa haddii wax badan oo horeynu jireen aynu uga saarnaa runtan weel cusub tolano maskaxda ugu shubanno?